habeen wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa City FM oo aad ka dhageysanaysaan muujada FM 89 MHz oo ku geedaaman jawhar iyo nabaaxi geeda iyo online-ka baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay ee cityfmsomali.com. waa habeen khamiis ay sii hoyanayso jimco ayaa soo galaysa. taariikhdu waxay tilmaamaysaa 8-da bisha 10-aad Oktoobar sanada 2020. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxda qaranka oo ka tacsiyeysay geerida Allah uu naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, shir looga hadlayay arrimaha amniga oo maanta lagu gudoomiyey magaalada Baydhabo, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, madaxweyne ku xigeenka Puntland oo shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada Puntland, maamulka gobolka Banaadir oo ballanqaadyo u sameeyay dhalinyarada ku nool gobolka, kulan looga hadlayay arrimo dhowr ahna waxaa ka qayb galay siyaasiyaal wasiiro oo ka tirsan xukuumadda dalka. Qodobadaasi waxay nagu soo kordhayaa dhageysan doontaan. waxaa barnaamijka soo saaray daacad aniga Cumar Guuxa ayaa halkan idin kala socodsiinaya. saaxiibkii Abuukar yar dhanka farsamada ayuu ka qaabeynaya. intaasi oo dhan aan ka hormarinno wararka caalamka iyo Cabdicasiis Aykal. Maasanad Cumar. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka tacsiyeeyay geeridii naxdinta leh ee ku timid ra'iisul hore ee Soomaaliya Allah uu naxariistay Cali Khaliif Galeer oo maanta ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida. siyaasiin Soomaaliyeed qaybaha kala duwan ayaa ka tacsiyeeyay Allah uu naxariistay ra'iisul hore ee dalka, hoorna u soo noqday madaxweynihii Qaatum Isteen, diidan Allah ugu bari inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo, samir iyo iimaan uu ka siiyo qaraabada uu ka baxay iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. sidoo kale madaxda dowladda goboleedka ayaa ka tacsiyeeyay geerida Cali Khaliif oo ahaa mas-uul taariikh dheer ku leh dalka, ayaa wasaare ka ahaa dowladdii ku meel gaarka ahayd ee carta. taariikh kunaleeskiisa oo dhammaystir waxaad ku dhageysataan barnaamijka. wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay doorka haweenka Soomaaliyeed ee ku leeyihiin dhismaha nabadda iyo abaabulka bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Batuula Sheikh Axmed Gaballe, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka, ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin daryeelka haweenka Soomaaliyeed. siyaasiyaha wasiirka xigeenka aqoofta Cusmaan Nuur Dhuubow iyo arrimaha diinta ee siyaasiyaha wasiirka faafinta Maxamed Cabdi Xaayir Maareeye ayaa tilmaamay doorka haweenka Soomaad ay ku leeyihiin horumarka dalka. Heshiis ay kala saxiixdeen maamulada gobolka Banaadir iyo shirkadaha gaarka ee bixiya adeega dadweynaha ayaa ku saabsanaa sidii fursado dhaqaale oo waara lagu abuuri lahaa barkacyaasha danyarta ku nool caasimada. Dr. Hodan Cali Agaasimaha xafiiska xalka waara ee gobolka Banaadir, madaxa mashruuca Geel Maxamed Nuur Cabdulle ayaa sheegay in mashruuca la gaarsiin doono dhowr kun hase lagu bilaabo 200 oo dhalinyaro ah. gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basmac Aamir Shakeeti ayaa sheegtay in maamulka gobolku uu soo dhaweynayo wax walba lagu horumarinayo dhalinyarada caasimada siiba kuwa danta yar. shirka golaha wasiirada dowladda Puntland uu shir gudoomiye ku simaa madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Axmed Cali Cilmi Cismaan Crash ayaa todobaadkan looga hadlay amniga xaaladda COVID-19 ee Puntland, ay dhibaatada bacaha iyo sarifka lacagta dollarka ah. afhayeenka ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jaamac Yuusuf Dabrani ayaa ka warbixiyay kulanka. madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafti Gareen ayaa shir gudoomiyey shirka qamislaha golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed ee todobaadkan looga hadlayay arrimaha amniga garsoorka, fatahaati Webi Shabeelle ee degmada Afgooye iyo qodobo kuwaasoo ay ka mid ahaayeen sharciyadka xeerka nidaamka garsoorka. maxkamadaha ciidamada qalabka sida Koonfur Galbeed ay ku soo gudbisay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Koonfur Galbeed Soomaaliya. wararka caalamka waa naga intaas aan dib idinku wareejiyo barnaamijka caawiya Soomaaliya, wariyaheena Guux. aad baad u mahadsantahay Haykal. aynu ku bilaabnay saaxiibayaal, sida hordhaca warkaba aad ku maqlayseen, madaxda qaranka ayaa ka tacsiyeysay Allah u naxariisay geeridii ku timid ra'iisul wasaarihii hore ee dalka mudane Cali Khaliif Galeed oo ahaa siyaasi Soomaaliyeed. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo,
قدوميها قلها الشعب كمحمد مرسل شيخ عبد الرحمن قدوميها قلها أقل كسره برلمان كصوماليا عبد حاش عبد الله يرئيس الوزراء الدلكة محمد حسين روبلي هيا كتعسي يي جيريدي نحذنت لهيدا كتمد الله أون حريص الرئيس الوزراء هوري الدلكة علي قليف قلير وما أنت كوجير يودي مجلة جيجيجا عاصمة الدولة ديجان كصوماليا هي إثيوبيا madaxda qaranka ayaa uga tacsiyeeyay eheladda iyo dhamaan dadka Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuumka iyagoona alle u bariyay in uu naxariisiisa janno ka waraabiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxa nasoo gaartay geeridii naxdinta lahayd ee Dr. Cali Khalif Galleer oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore isla markaana xilal muhiim ah ka soo qabtay Soomaaliya waxaan halkan uga tacsiideynayaa eelkiisa qaraabadiisa iyo dhamaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogan waxayna dawladda Soomaaliya u sameeyneysaa aas qaran inna lillahi wa inna ilayhi raji'un siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaybaha kala duwan ayaa iyagana dhankooda ka tacsiyeeyay Allaha u naxariisay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka horeyna u soo noqday madaxweynihii Khatoum Said iyagoona Allah uga bariyay in jannada firdowsa uu ka waraabiyo Samir iyo Iimaana uu eebo ka siiyo qaraabadii uu ka baxay iyo dhamaan shacabka Soomaaliyeed sidoo kale madaxda dawlad goboleedada dalka ayaa iyagana ka tacsiyay geerida Cali Khalif Galeer oo ahaa masuul taariikh dheer ku leh dalka ahaana ra'iisul wasaarihii hore ee dawladdii ku meel gaarka ahayd ee Carta intii u dhaxeysay 8 Oktoobar 2000 ilaa iyo 28 Oktoobar sanadii 2001 waxaana sidoo kale uu soo qabtay xilal kala duwan oo dawladeed hagaag wali waxaan ku gudujirnaa saaxiibyal isla geerida ra'iisul wasaarihii hore ee dalka markan waxaan eegaynaa taariikh kooban ee ku saabsan Cali Khalif Galeer Dr. Cali Khalif Galeer waxa uu ahaa siyaasi Soomaaliyeed waxana uu mar soo noqday ra'iisul wasaaraha dalka intii u dhaxeysay 2000 iyo 2001 wasiirka arrimaha gudaha oo uu soo noqday 1965 iyo 1967 iyo wasiirka warshadaha intii u dhaxeysay 1980 iyo 1982 Cali Khalif Galeer waxa uu ku dhashay gobolka Sool halkaas uuna qaybta hore ee waxbarashadiisa ku soo qaatay inteeda badan ilaa uu ka dhameystay waxbarashadiisa aasaasiga ahayd ilaa iyo markii dambe uu dugsigiisa sare ku dhameystay degmada Warsheeq waxa uu ahaa aqoonyahan darajada tacliintiisa maadiga ah ka gaaray PhD waxa uu ahaa macalin iyo qof muddo dheer shaqaale dawladeed soo ahaa oo qaybo kala duwan oo dawladeed ka soo shaqeeyay Dr. Cali Khalif Galeer waxa uu in muddo ah ka soo shaqeynayay qaybaha waxbarashada Soomaaliya isaga oo macalin iyo sidoo kale baraba ka soo ahaa macaadkii Somali Institute of Public Administration oo loo soo gaabin jiray Siiba ee maamulka dawliga ah oo lagu baran jiray halkaas oo markii dambe ka noqday agaasime Cali Khalif waxaa lagu xasuustaa agaasimnimada barnaamijyo horumarineed oo Soomaaliya ka socday sanadkii 1970-kii ilaa iyo 1980-kii isaga oo si gaar ah u maamulayay mashaariicdii sankorta ee Juba Mr. Galeer waxa uu sanadkii 2000 noqday xilibaan iyadoona uu isla waqtigaasi noqday ra'iisul wasaarihii ugu horeeyay ee dawladdi madaxweynaha ka ahaa Cabdi Qaasim Salaad Xasan Cali Khalif Galeer waxa sanadkii 2014-kii loo doortay madaxweynaha maamulkii Khatuma oo aanay dawladdi ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya ayna aqoonsan tii ka dambeysay ee rasmiga ahayd ee la sameeyay sanadii 2012-kiina aanay aqoonsan Mr. Cali waxa uu dadaal xoogan ku bixiyay in uu helo maamul u gooni ah gobolada Sool iyo Sanaag oo ka madax banaana Somaliland iyo Puntland balse markii dambe waxa uu la heshiiyay Somaliland gaar ahaan xukuumadii Axmed Siilaayo waxana uu dhintay haatan iyadoo aan la fulin heshiiskii lala galay waxbarashadiisi sanadkii 1962 ayuu Cali Khalif Galeer dhameystay dugsigii sare ee Sheikh oo ka tirsanaa gobolka Togdheer sanadkii 1965 waxa uu Cali dhameystay waxbarashadiisi jaamacadda ee heerka koowaad taas oo uu ku dhameystay jaamacadda Boston ee dalka Mareykanka sanadkii 1969 Cali waxa uu jaamacadda
سيركاس يونيفرسيتي مغالدا نيويورك دالكا مريكان كاكودي ياريي درجدي سي لباد جامعة دا سند كي يكون سيغال بقول تطباتا نيو لبادي ايو غالين بي اج دي دي ساكودي ياريي اسلا جامعة دا سيركاس يونيفرسيتي دالكا مريكان كا هالكا سوو كوغاري اقونتي ستعلين ما دادا تان اغس الرئيسة ادونكا ويا ارقنمدي سردنكا شاقادا سند كي يكون سيغال بقول لحدا نيو شنتي كون سيغال بقول لحدا نيو تطبادي علي قليف غلير وحاو سو نقضي وزير كي أرمها قدها اي سوماليا سند كي كون سقال بقول يتدباتن كي كون سقال بقول تدباتن يو سدح دي علي وحاو سو نقضي سركال كتر سنة معهد كي برشادة مامولكا دولغا اي سومالي Institute of Public Administration خيبتي ستوبرك علم باريستا سند كي كون سقال بقول تدباتن يو أفرتي كون سقال بقول تدباتن يو لحدي وحاو أها أغاسمها قود ورشدي سنكرت جوار سند كي كون سقال بقول تدباتن يو لحدي كون سقال بقول يو سديتن كي علي وحاو أها قدوميها فلينتا اي مشاريع دا سنكرت جوبا سند كي كون سقال بقول يو سديتن كي كون سقال بقول سديتن يو لبدي علي قليف قليل وحاو أها وزير كورشدها سوماليا حلقاس أو سيوين أي أغاسعدين قدها الدالكا مشاريعيو أي كميد أهايين ورشدين تدالكا كون سقال بقول سديتن يو لبدي كون سقال بقول سديتن يو أفرتي وحاو صاحب في عن لاها حرون تأرمها عالميقة أي جامعة دا هارفورد كون سقال بقول سديتن يو أفرتي كون سقال بقول سديتن يو لحدي وحاو صاحب في عن لاها حرون تدراسة دها بريقة دحي أي جامعة دا هارفورد كون سقال بقول سديتن يو لحدي كون سقال بقول سديتن يو سقالكي وحاو لطلي أوها شركادو غار لو لي هاي او مرايكان كجرا هاي ادو غرغار اي مرايكان كا سيدا USAID يو سيدو كالي قرامد مدوبي غار اهان هاي ادى قرامد مدوبي او قابلسن برنامجي ده هرمرينتا كون سقال بقول سديتن يو سقالكي كون سقال بقول سقاشن يو كودي مستر غليد وحاو عابي برفسور كسو نقضي قار كميدا جامع ده مرايكان كويا لا كون سقال بقول سقاشن يو كودي كون سقال بقول سقاشن يو أفرتي ديتور علي قليف قليل وحاو وها كلماني برفسور خيبتا مامولك الدولي قاه اي سيركاس يونيفرسيتي اي دالكاس مريكان كا غارهان مغالدا نيويوغ كون سقال بقول سقاشن يو أفرتي كون سقال بقول سقاشن يو لحدي وحاو علي قليف قليل جامع عدا سيركاس يونيفرسيتي كاها برفسور ديقا مامولك الدولي قاه يو حريرك عالميقا وتاريخ دي كوبنايت سياسي علي قليف مدابين اكو حاجان كبونتو لان ايا قروي وحا وكوكو دوميي شركة قلها وزيرة ده دولد قبلات كاسي كاسو او بيشان لوغه هدلي ارمار دورا عاربعان تنسوكو وياه عبد الماجد عبد الرحمن شركة قلها وزيرة دولد ده بدلان وشرق دوميني كسيمها مدحوينها دولد ده بدلان اهنا مدحوين اكو حاجان كدولد ده احمد علمي عثمان كارش aya todobaadkan looga hadlayay amniga xaaladda COVID-19 ee Puntland aan yahay dhibaatada bacaha iyo sarifka lacagaha dollarka afayeenka ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jaamac Yuusuf Dabrani ayaa ka warbixiyay kulankaasi maanta waxa qabsomay shirki todobaadla ahaa ee khamiis kasta ee golaha xukuumadda ee dawladda Puntland shirka uu gudoominayay kusimaha madaxweynaha dawladda Puntland ahna madaxweyne ku xigeenka dawladda mudane Ahmed Cilmi Ismaan Karash waxa looga hadlay arrimo dhowra oo ay ugu horeeyso amniga Puntland oo wanaagsan iyo waliba qorshayaasha dhinaca amniga ee lagu horumarinayo ee socda sida dib u dhiska tirakoobka tayeynta iyo tobarista ciidamada dawladda Puntland oo meel wanaagsan maraya iyo waliba qorshayaasha guud ee amniga lagu sugayo ee aad ayaana loo bogaadiyay shaqada amniga meesha wanaagsan ay marayso intaas kadib waxaa kulanka sidoo kale looga hadlay xaaladda cudurka halista adduunka ku haya ee COVID-19 wasaaradda caafimaadku waxay golaha la wadaagtay warbixinta la xiriirta COVID-19 xanuunkaasi halista ah iyo waliba Puntland sida ay dawladdu ay u qorsheysay in xanuunkaasi loola diriro looga hortago loo yareeyo iyo waliba iyadoo dadka lala wadaagay in ay ilaaliyaan feejignaanta afxirashada gacmo dhaqashada iyo waliba kala fogaanta arintaas oo dabcan halkaasi laga sii dardar gelinayo sidoo kale kulanka golaha wasiirada ee dawladda Puntland waxaa looga hadlay ayaxa oo
فرب عن كوه هي دوكا داقسيمات كبونتلان وزارة الديجان كوربحين تدو حكوسو قد بيسي إنا السعودان تدالو آدو ناكسن أو أي ديارة دا كقيب قادان أيان سلو لديريرو أي حا إيو خطرتا أو دادكا إيو داقا وكوه هيو سيدوك الوزارة الديجان كوه حايكا وربحيسي حاليستا أي ليد هاي إيو نباتة دا إيجيستان باعوه أو هوري دولد أي قرشة واسميسي وحانا لسيدر درقلين أيا قرشاها سي لغوية رين أيو خطرتا كدلان كرتا استعمالكا باعها een shirka golaha wasiirada ee dawladda Puntland sidoo kale arrimaha looga hadlay waxa kamida cabashada qaar kamida dadweynaha ka tini ee la xiriirta sarifka lacagta gudidii loo saaray iyo shaqadii wanaagsaneed ay qabteen iyo waliba kulamada ay la qaadanayaan qaybaha kala duwan ee dadka shaqadaas ay qusayso si ay dawladdu ay daraasad ugu sameeyso waxa sababay cabashooyinka la xiriira dhinaca sarifka lacagta iyo waliba dardargelinta hawshaasi sidii wax looga qaban lahaa shirku waxa uu ku soo dhamaaday guul Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan Cabdimaajid Yare Raadiyaha TV ga City magaalada Muqdisho aad baad u mahadsantahay Cabdimaajid qaybii dhex barnaamijka caawiya Soomaaliya ayaa isla soo garanaysaa xabeel online ka baraha bulshada iyo barta internetka ku leenahay cityfmsoomaali.com ayaad naga dhageysanaysaan iyo Jowhar iyo nabaaxigeedana 89 MHz ayaad naga maqleysaan markana aan dibadda kugu celiyo wararka caalamka iyo haykal ma sanad Umar madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh abdirahmaan gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya عبد حاشي عبد الله يرزارها الدلكة محمد حسين روبلي هيا كتعسيه جيردي نحتنت لأي كتميد رزاري هوري صوماليا الله ونحر يستي علي قليف قلير وما تكو قيريود مغالد جيجيجا يديغانك صومالي دا سياسيين صوماليا قيبه دا كالدوان هيا كتعسيه الله ونحر يستي رزاري هوري الدلكة هورنا أصوى نقضي مدحوينه قاتم استيد ديدان الله وقبري إنو جندي فردوس كورابيو samir iyo iman uu ka siiyo qaraabada uu ka baxay ee dhamaan shacabka Soomaaliyeed sidoo kale madaxda dawladda goboleedka ayaa ka tacsiyay geerida Cali Qaliif oo ahaa masuul taariikh dheer ku leh dalka ayaa wasaaraha ka ahaa dawladdii ku meel gaarka ahayd ee carta wasiir ka tirsan dawladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayo doorka haweenka Soomaaliyeed ee ku leeyihiin dhismaha nabad iyo abaabulka bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho batoola Sheekh Axmed Gaballe gudoomiyaha ururka haweenka qaranka ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin daryeelka haweenka Soomaaliyeed siyaasaha wasiirka xiyeenka aqoofta Cismaan Nuur Dhuubo iyo arrimaha diinta ee siyaasaha wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa tilmaamay doorka haweenka Soomaad ay ku leeyihiin horumarka dalka heshiis ay kala saxiixdeen maamulada gobolka Banaadir iyo shirkadaha gaarka ee bixiya adeega dadweynaha ayaa ku saabsanaa sidii fursado dhaqaale oo waro lagu abuuri lahaa barkacyaasha danyarta ku nool caasimada Dr. Hodan Cali Agaasma xafiiska xalq waare ee gobolka Banaadir madaxa mashruuca Geel Maxamed Nuur Cabdulle ayaa sheegay in mashruuca la gaarsiin doono dhowr kun hase lagu bilaabo 200 oo dhalinyaro ah gudoomiye ku xiyeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Aamir Shakeeti ayaa sheegtay in maamulka gobolku uu soo dhaweynayo wax walba lagu horumarinayo dhalinyarada caasimada siiba kuwa danta yar shirka golaha wasiirada dawladda Puntland uu shir gudoomiye ku simaa madaxweynaha dawladda Puntland ahna madaxweyne ku xiyeenka dawladda Axmed Cali Cilmi Cismaan Crash ayaa todobaadkan looga hadlay amniga xaaladda COVID-19 ee Puntland ay xadhibaatada bacaha iyo sarifka lacagta dollarka ah afhayeenka ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jaamac Yuusuf Dabrani ayaa ka warbixiyay kulanka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafti Gareen ayaa shir gudoomiye shirka qamislaha golaha wasiirada dawladda Koonfur Galbeed ee todobaadkan looga hadlay arrimaha amniga garsoorka fadhati Gobi Shabeelle ee degmada Afgooye iyo qodobo kuwaas oo ay ka mid ahaayeen sharciyadka xeerka nidaamka garsoorka maxkamadaha ciidamada qalabka sida Koonfur Galbeed ay ku soo gudbisay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Koonfur Galbeed Soomaaliya wararka caalamka waa naga intaas aan dib idin ku wareejiyo barnaamijka caawiya Soomaaliya wariyeheena guux aad baad u mahadsantahay haykal maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa markaasii ballan qaaday ay u sameeyeen dhalinta ku nool gobolka Banaadir
هشيس كان أو أي كلاس حذين ما ملك قبل كبنادر يو شركتها قار كلولي هاي بحياء أذي قيدة دوينها عيا كوساب سنا سيدي فرصادو دقال اللوغو أبوري لها براك عياشا يوددك دانير تاها يكون القدها مقالدة عاصمة داها مقدشو دكتور رئيس هودن علي أقاسما حفيسك حلالك واري قبل كبنادر يو مدحا مشروع قيل محمد نور عبدالله أي شيء عن مشروع عن لجارسين دونه دور كون بالسير لقوا باللعبة يلا ببقول أورن يرى. إن وحرف هرتركو إن أدوب هذا اليو تيم كدي إس يو أو معلن كسو تاجن إن أدو شقيان كان شقيان أرمهان وكأدن أي دي بيس كيسد لوجه لها حل إن وراء ولوجه ردت ك مجالدان كده عن أو أي دي بيس كأيو أربن فور كلو يقانو إن وجدد عن هرتبان تبحث هاي نسوق إمانة إن مو يجي على صحيحه. أميوجن أو حسايو إن حرفة لأن يراد مقالة كنا ولا كرديو حرفة كلينا أن لغوص من لكن له حلو شقق مشروعنا هذا لو بقولنا نرى ربنا هنا وشقق وسمينا أنا وكاشن إن الشركة ذا لكن إن شاء الله سيمرو نشكتي بس ما وحرمنا لو ذا بقول إن يتجاوبنا نقطه وسنة صعودنا إلى لبكون سدحكون شنكون إلى تبونكون أو لأن يرى إن شقق وروسين أنا وهذا كاشن هنا بياره يو شركة ذا هجن عسته ودلكينا مدي كلو حارو عينا لارين تين كعود صدا يدين كنا دلالة تتكبدي وحيرة ذا لارين تين الصوماليات فرصة مركلسي قفك سعودي على شقة حفيزين وايد كولا جوب لكن حارو نايدين كأقانتي يو نوهاو يو حبذا ناك فايدان قدوم يو كحجان كارمها بولشدا قبل كبنادر بس معامر جكيتي ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu soo dhaweynayo wax walba oo lagu hormarinayo dhalinyarada caasimada siiba dadka danyarta ah ee ku nool gudaha caasimada anaga maamulka gobolka Banaadir oo u horeeyay duq magaalada waxaan naga go'an inaan wax ka bedelno dadka ee dalkaba aan wax badan ku soo kordhino sidii magaaladan uu noqon lahaa magaalo nabad ah dadkeedana ee saboolka ama dhibaatooyinka ugu bixi lahaayeen cid walba gacanta ka geysanaysan waa soo dhaweynayna munaasabada badan oo intaas ka badan warajeynina oo dhalinyarada ayaga qabsanaayo waxa laga bedelay cadeynaya sheegayo maanta mustaqbalka dhalinyarada waqtigeeda in la taagan yahay aan dareemsanahay wayna ogihiin shalay meeshii joogin maanta inaysan joogin laakiin waxa loo baahan dhalinyaro inay isku duubnaataan hormarka aan sameeyneysan uu noqdo midkiina kalaan waxna heysan ina gacan si waa basma amir shakeeti madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed abd al-aziz xasan maxamed lafta gareen waxa uu baydhabo ku gudoomiyay kulan looga hadlay arrimaha amniga maxamuud daacad ayaa warbixintan soo koobaya madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya abd al-aziz xasan maxamed lafta gareen ayaa shir gudoominay shirka khamiislaha golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya oo todobaadkan looga hadlay arrimaha amniga garsoorka fatahadii wabiga shabeelle ee degmada afgooye iyo qodobo kale kuwaas oo ay ka mid ahaayeen sharciyadka xeerka nidaamka garsoorka maxkamadaha ciidanka qalabka sida ee koonfur galbeed kuwaas ay soo gudbisay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka maamulkaasi bismillaahir rahmaanir rahiim maalin khamiisa taariikhda 8 ee bilada tumanaad 2020 ka mashir in isku koobay golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed oo shirka doomay madaxweyne abdullahi xasan maxamed lafta gareen sida caadada haytimay warbixin ku dhawn si wasiirka amniga dowlad goboleedka koonfur galbeed isaa suuq aan siis warbixinta ka sii golaha wasiirada ee madaxweynaha ma sheegay in isbuucidan xaaladda guud ee dowlad goboleedka koonfur galbeed deegaanadii aad aan deganaayeen oo dhibaatooyin ka dhayn aan soo kala aan warbixinta wasiirka amniga ku mid haytay in degmada Diinsoor culays badan xasaareen saas darteed dood dheer baa markii la wadaay dowlad koonfur galbeed oo golaha wasiirada may go'aan xasaareen in si degdeg ah loo kulmado doon culayskaasna la qaado doon saas oo kale may ku mid haytay ajendaha wasiirka garsoorka oo warbixin dheer ku jeedi shirki geeka aan mana ku mid ahayn qodobada ismiilaha ku jeedi in aan wax qabadka wasaaradda cadaaladda oo in badan isoo eed sheekay aan ku mid ahayti dhismaha kaashiraha oo hadda dareer siisni sheegana oo ama golaha wasiirada ku sheegay mid ka mid ahayti in dhismihii meel feel marahay lahan gowgabay doona bilaha hadda dareeran hadii la ero intaas ku dib may warbixin la ku dhunsay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen oo isbuucidan safar ku maqnaay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaali safarkaas oo qotanay go'aanadii ku baahay shirarkaasna warbaahintan hore aan la insii madaxweynaha golaha wasiirada warbixin ku sii may madaxweynaha faray golaha wasiirada inay kubada shaqeeyaan dhamaantood doorashada la galo doon amnigana kala shaqeeyaan
ciidamada amniga iyo wasaaradda amniga. Doodo dheer kadib may shirki lahi gabgabay madaxweynahan amar ku faray golaha wasiirada inay ka shaqeeyaan himilooyinka iyo shaqooyinka leendiri dowladda in dardargeliyaan waan xoogana saaran amniga si doorasho oo doorashooyinka leendiyaar garoobaha inagadan doorasho oo si xasiloon dhid ciidana ma haysa. Aad baad u mahadsan tahay daacad. Kulan ay ka qayb galeen siyaasiyaal wasiirro ayaa ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankaas oo ahaa mid lagu bogaadinayay doorka haweenka Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan horumarinta dalka iyo siyaasadda. Cabdi Aziz ayaa kala warbixintan soo koobaya. Wasiirro ka tirsan dawladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dhismaha nabadda iyo abaabulka. Bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Batuulo Sheekh Axmed Gabale, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka, ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin daryeelka haweenka Soomaaliyeed. Waxaa ururka haweenka qaranka muddo uu halgan ugu jiray sidii uu u gaari lahaa in wax loo qabto gabdhaha saboolka ah ee barakacyaasha ah ee dagaalada iyo barakaca iyo abaaraha intaba ku aafoobay intii ka soo hartay oo la rabo in la badbaadiyo. Sidaa awgeed waxaanu abuurnay xirfado ay gabdhuhu ku adeegaan oo la baro si ay qoyska dakhli ugu helaan, dhaqaale ugu helaan, ilmaha u korsan karaan, iyaguna dad sharaf leh oo jira oo karaamo leh ay u noqdaan. Sihayaha wasiirka ku-xigeenka awqaafta Cismaan Nuur Dhuubow iyo arrimaha diinta sihayaha wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa tilmaamay doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin horumarka dalka. Doorkaas waxaan leeyahay ku leeyba ammaan ka dheer waa kulay waxaan dareemayaa runtii dareen taagnaa waqti aada u adagna ahayd. Duruufta jirtayna waxaa xasuus lahayd in meesha aan joogna meelaan waxba u jirin in maalinta qarax ka dhacay. Inta aan ku maqneyn dadaalkii markii aan ka tagnay oo raashinkii iyo saliiddii iyadoo labadaba laga dhaqaaqay xaruntan taariikhda leh meeshaan qarax ka dhacay waa intaan ku maqneyn caruurta gargaarkooda. Waxaan dareemayaa waxaan fahmayaa runtii haddii aanan kaalinta gudoomiyaha iyo tiimkeeda aysan ahayn inaan guriga lagu soo gaari lahayn, sida guryo badan oo wasaaradeed oo dowladda ahay gacanta uga baxeen in kan uu noqon lahaa hotel shaqsi leeyahay ama guri shaqsi leeyahay. Laakiin ammaantaas runtii iyo wanaaggaas iyo taariikhdaas dhaxalka ah waxaa ka tegay waa adinka wax hawada. Kuwa soo socda gabdhaha Soomaaliyeedna loo baahan yahay inay gartaan hantidan maguurtada ah ee runtii oo ah astaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Runtii waxaa sharafiya maanta inaan ka soo qayb galo kulankan ay igu marti qaaday gudoomiye Batuula, inaan ka soo qayb galo looga hadlayo doorka haweenka Soomaaliyeed uu ku leeyahay dib u dhiska bulshada Soomaaliyeed iyo tababarada iyo waxtarka ay leeyahay ururka haweenku uu doonayo dalka dibudhiskiisa iyo bulshada Soomaaliyeed barwaaqaynteeda nolosheeda inay kaga qayb qaataan. Aad iyo aad baan runtii dowlad ahaan sida ay sheegtay Batuula aniga ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo xukuumadda aan ka tirsanahay iyo madaxda Soomaaliyeed ee dabcan dadkan u adeegto waajibaadkoodu uu yahay, aad iyo aad baan u ammaanaynaa ururka haweenka Soomaaliyeed iyo gudoomiyihiisa sida waxtar kale ee ay had iyo jeer isugu dayayaan inay bulshada qaybaheeda kala duwan wax u taraan, gaar ahaan qoyska. Cabdicasiis Cabdiraxmaan Xasan, Cabdicasiis Haykal, Raadiyaha iyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho. Aad baad u mahadsan tahay Haykal. Qaybihii dambe ayaan isla soo garanay saaxiibayaal. Inta barnaamijku aynu soo gabagabayn, mar kale aan dib idin kugu celiyo wararka caalamka. Mahadsaned Cumar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi, iyo wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka tacsiyeeyay geeridii naxdinta leh ee ku timid ra'iisul hore ee Soomaaliya Allaahu naxariistay Cali Khaliif Galeer oo maanta ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida. Siyaasiyiin Soomaaliyeed qaybaha kala duwan ayaa ka tacsiyeeyay Allaahu naxariistay ra'iisul hore ee dalka, hoorna u soo noqday madaxweynihii Qaatim Isteen, diidana Allah ugu bari inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo, samir iyo iimaan uu ka siiyo qaraabada uu ka baxay iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
sidoo kale madaxda dawladda goboleedka ayaa ka tacsiyay geerida Cali Khalif oo ahaa masuul taariikh dheer ku leh dalka ayaa wasaare ka ahaa dawladdii ku meel gaarka ahayd ee carta. Wasiir ka tirsan dawladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay doorka haweenka Soomaaliyeed ee ku leeyihiin dhismaha nabadda iyo abaabulka bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Batoola Sheekh Axmed Gaballe, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka, ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin daryeelka haweenka Soomaaliyeed. Siyaaya wasiirka xigeenka aqoofta Cusmaan Nuur Dhuubo iyo arrimaha diinta ee siyaaya wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xaayir Maareeye ayaa tilmaamay doorka haweenka Soomaad ay ku leeyihiin horumarka dalka. Heshiis ay kala saxiixdeen maamulada gobolka Banaadir iyo shirkadaha gaarka ee bixiya adeega dadweynaha ayaa ku saabsanaa sidii fursado dhaqaale oo waara lagu abuuri lahaa barkacyaasha danyarta ku nool caasimada. Dr. Hodan Cali Agaasimaha xafiiska xalka waara ee gobolka Banaadir, madaxa mashruuca Geel Maxamed Nuur Cabdulle ayaa sheegay in mashruuca la gaarsiin doono dhowr kun hase lagu bilaabo 200 oo dhalinyaro ah. Gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basmac Aamir Shakeeti, ayaa sheegtay in maamulka gobolku uu soo dhaweynayo wax walba lagu horumarinayo dhalinyarada caasimada siiba kuwa danta yar. Shirka golaha wasiirada dowladda Puntland uu shir gudoomiye ku simaa madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku xigeenka dowladda Axmed Cali Cilmi Cismaan Crash ayaa todobaadkan looga hadlay amniga xaaladda COVID-19 ee Puntland, ayaa dhibaatada bacaha iyo sarifka lacagta dollarka ah. Afhayeenka ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jaamac Yuusuf Dabrani ayaa ka warbixiyay kulanka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftigareen ayaa shir gudoomiyay shirka qamislaha golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed ee todobaadkan looga hadlayay arrimaha amniga garsoorka fatahaati wabi shabeelle ee degmada Afgooye iyo qodobo kuwaasoo ay ka mid ahaayeen sharciyadka xeerka nidaamka garsoorka. Maxkamadaha ciidamada qalabka sida Koonfur Galbeed ay ku soo gudbisay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka caalamka waa naga intaas aan dib idin ku wareejiyo barnaamijka Caawiya Soomaaliya wariyaheena guux. Aad baad u mahadsantahay Haykal. Gudaana way naga intaas barnaamijka uu soo saaray daacad aniga guuxaan halkan aad kala socodsiinayay saaxiibkii Abu Kareer dhanka farsamada uu ka qaabeenay. Haykal ayaa wararka caalamka inoo akhrinayay isuudiyaha Muqdisho ayuu si toos ah kaga imaanayay saaxiibayaal inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigana. Isma dhaafno.